aan ku bilaabay al shabaab ayaa soo saaray amar ka dhana ergedii wax ka soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyadoo dhinaca kalena mid ka mid ah ergedaas uu ku gacan seeray qoraalka ka soo baxay xarakada al shabaab cabdiraxmaan maxamuud ayaa soo koobay war ka soo baxay shabaab xarakada al-shabaab ayaa fariin hanjabaad ahayd hawada u marisay odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo golaha aqalka sare iyo golaha shacabka iyo kuwa maamul goboleeya dalka ka jira bayaan ay soo saareen oo ku qornaa luuqadaha soomaali ingiriiska ayaa lagu sheegay in odayaasha ay ku dhaceen fal gaalnimo ah lagana doonayo in ay beri ay ka noqdaan ficilka ay ku dhaceen dhowaan waxaana loo qabtay muddo 45 maalmood ah odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda oo ka bilaabmaysa 15 bisha 7 2019 oo maanta ku beegan kuna eg 1 bisha 9 2019 iyagoon lagula taliyay inay iska diiwaangeliyaan maamulada al-shabaab ama la dili doono bayaanka al-shabaab oo ka koobnaa ilaa 18 qodob ayaa odayaasha waxaa la sheegay in ay aasaasi gundhiga u noqdeen xukun aan xukunka alla ahayn oo laga hirgeliya geyga Soomaaliya in arbaab iyo ilaahyo la adeeco ka sakow la yeesho in ummadda muslimka dastuurka reer galbeedka in lagu dhaqo in qorshaha gumeysiga iyo beesha caalamka laga hirgeliyo Soomaaliya in dadka gumeysiga waa in dalka gumeysiga la geliyo hantidiisana la dhaco in reer galbeedka ay garab iyo gaashaan loo noqdo in shariicada islaamka lagala dagaalamo geyga soomaaliya anshax xumida fisqiga fasahaadka bulshada dhexdeeda lagu faafiyo ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xarakada al-shabaab ugu dambeyn bayaanka xarakada al-shabaab ayaa loogu diiday dhammaan odayaasha dhaqanka soomaaliyeed inay qayb ay ka noqdaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda doorashooyinkooda ka dhacaya gobolada dalka soomaaliya dhanka kale mid ka mid ah ergooyinkii doorashada ayaa ka hor yimid amarka ka soo baxay xarakada al-shabaab ee ku aadan inay iska diiwaangeliyaan gobolada dalka soomaaliya goobaha ay ka maamulaan suldaan shariif cali xasan waa suldaan shariif cali xasan ibraahim oo ka mid ah ergooyinkii doorashada baarlamaanka federaalka soomaaliya dhanka deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo la hadlay idaacadda simba ee magaalada muqdisho ayaa sheegay inay soo gaartay amarka al-shabaab islamarkaana uusan tegi doonin goobaha ay maamulaan wuxuu sheegay in al-shabaab ee dhowr jeer digniin u soo diran islamarkaana uusan u hoggaansamin haatan amar ka soo baxay ee ku eg 1 bisha 9aad 2019 uusan u dhaqangeli doonin walaahi hordana haddii aan si saraaxada u hadalo nimankan horta haddii ay dadkii soo dhoweyeen ergida ay soo dhoweyeen waa ku mahadsan yihiin laakiin inay dabka dhigaanadad badanaa meelaan goobabka ahay dadkii ay dadkii isu furaan oo meeshii ayuu maamulahay maamulkan ay isu furaan shacabkii la badbaadiyo dhinac labada dhinacba anagu saasaan soo dhoweyeena inay maxaa ahayna dadkii waxba dhibka ayga dambareen dib loo yeeran ayaa sidan lahayn mawadaas waxaan ugu leeyahay mogya waa soo dhoweyna waxay ka leedahay aan soo dhoweyna marka dee ergedii baad ka mid tahay adima lagu yaro malag soo wacay walaal aniga ergada mihi waxaan in oday oo dhaqananahay ergada ma gelin laakiin waxa waaye ergada waa jirtaa al-shabaab ayaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya qaar ka mid ah gobolada dalka soomaaliya waxa ay ka fuliyeen dilal qorsheysan oo loo geystay ergooyinkii soo doortay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya qaar ka mid ah ergooyinkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka soomaaliya inaysan mas-uuliyad iska saarin amnigooda markii ay soo dhammaadeen doorashooyinkii ka dhacay magaalada muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka soomaaliya isla markaana xili walba ee hanjabaad ee kala kulmaan xarakada al-shabaab dhowaan xildhibaan maxamed xuseen afaraale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ee deegaan doorashadiisa ee tahay deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa ka hor sheegay golaha shacabka ee baarlamaanka in loo yeeray ergooyinkii soo doortay isaga shaqsi ahaantiisa islamarkaana u tageen al-shabaab cabdiraxmaan aad baad u mahadsan tahay ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa la sheegay in dekedda weyn ee magaalada muqdisho uu gacanta u geliyay shaqsiyaad ee isku heeb yihiin sidoo warkan ku faahfaahinaya cabdisataar xaaji xilli maalmihii ugu dambeeyey iskaashatada gaadiidleyda gobolka banaadir ay ka cabanayeen musuq maasuq iyo cadaalad darro ayaa waxaa marba marka ka dambeysay soo taraysa eedaynta ay u jeedinayaan madaxda ay ugu sarreysa dowladda federaalka ee soomaaliya
أفاينكا قدقة قادي اللي دا قبل كبنادر عبد الله علي فارح عناي ونقو صابوغ دي حرونتا اللي حيدا عدا سيمبا أيا وحاو السيكول الأوة الرأي مدحدة أغسى الرئيسة الدولة دا فدرالك يا الصوماليا وحاو الشيقي إن ريز الوزراء حكومة دا فدرالك يا الصوماليا شخصيات أي اسكوهي بيهين إنو قعانتا أقل يدكاد وين إي مقالة دا مقدشو إسلام رهان تاسنا أي شخصيات كاسي كوهايان عدالة دا الرأي مسوق ماسوق إيو حزدبا مارين waxa sidoo kale sheegay afayeenka gudiga gaadiidleyda gobolka Banaadir in dhowr mar ay cabashadooda u gudbiyeen wasiirka dakada iyo gaadiidka isaga oo sheegay in ay kala hadleen in la mideeyo gaadiidka isla mar ahaantaasna aysan ka soo bixin wax natiijo ah waxa dawladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyay in ay qayb ka tahay musuqmaasuqa cadaalad darrada iyo qabyaalada dawladda waxa ma haya waa shacab waa shacabna la mid ah hase ahaatee dawladda ayaa waxay siisay oo gudoonsiisay dakada waxa masuulka ah ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayri inaan adduunka dhiba horta adduunka caalamka saddex cudur ayaa ugu liita nidaam dawlad oo dhan waxa burburiya oo dadkeeda iyo dawladdeeda isku dira waa saddex cudur saddex cudur baa maanta Soomaaliya haysa awli waa cadaalad darro musuqmaasuq qabyaalad dawladda federaalka saddexdiiba isku darsan dakada Soomaaliya shaqsigu ku xog dumay nin kaliya Xasan Cali Khayri waxaan ku cadeynayaa oo dawladdu ay cadaalad darradaas maanta ka jirta Soomaaliya inay mas-uul ka tahay aan ku cadeynayaa qodobada soo socda awali markii ay la doortay madaxda ugu sarreysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaraha ayaa ay hoostaga wasaaradda gaadiidku isagaa la soo hadlay wasiirka gaadiidka wuxuu yidhi gaadiidka dadka cabanaya oo dariiqa taagan oo la waa naloodiyay dekadii iyo kuwa gala midee gaadiidka mid ka dhigbu sida aawada wasiirka gaadiidka maxamed cabdullaahi omar waa noo yeeray annagoo badan buu noo yeeray intayada cabanaysay kuwii kale fates buu naga qaaday interview buu naga qaaday markuu naga qaaday baaritaan buu sameeyey waxaan ka cabanay dhan buu soo ogaaday waa noo sheegay wuxuu yahay wax la waxaad ka cabanaysan waa soo ogaado waa run waxaan sii yeelayaa ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu amray gaadiidka inaan mideeyo mid baan ka dhigaya wasaaradda gaadiidka la weysay gaadiidkiina soo qorta waayahay baan yidhi waxaan cadaalad baaban annagu markaa waxaan yidhi cadaaladda aad doonaysaan baaban waa intaa rabteen waa ku faraxnay waan gartay miduuna warwareejiyey way soo bixi weyday waan u nimi waxaan yidhi war maxaa dhacay waa maxaa dhacay waxaa dhacay buu yidhi ra'iisul wasaarihii sharci amray inaan yacni gaadiidka mideeyo ayaa masna iga joojiyey Abdullahi Cali Faarax Cunaaye oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in hadii dawladda dalka ka talisa ay wax ka qaban weyso cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa lagu hayo inay sharaf xumo ku tahay qarannimada iyo jiritaanka magaca Islaamka iyo Soomaalinimada waxa uu sidoo kale sheegay in hadii wax laga qaban waayo dhibaatooyinka lagu hayo inay dacwad ka dhanah dawladda ay u gudbinayaan maxkamadda adduunka qaramada midoobay iyo hay'adaha kale ee caalamka waxa weeye adeer waxaan ku soo gabangabeynaynaa nimba taagtiisay qodixii ugu tagtaa baan anagu dad sacabahana dad dawladda ku hoos nool baan dad mucaarid ma ahayn waxa anagu ku awoodayadu ay tahay cabasho inaan cabanno caalamka aan u gudbinno hadday dawladdu waxay ka qaban weydo waxay nagu kalifaysaa adduun weynaha inaanu cabashayada u gudbinno dawladdana sharaf xumay ku tahay qarannimadana sharaf xumay ka tahay in aan nala ku kalifin inaan meel aanu gaarsiino magacayaga iyo codkayaga iyo cabashadayada inaan meel inaan gaarsiino aan ka warwareegayno inaysan nagu kalifin dawladdu oo amnigana ay mataqaanaa ay waxaysa u dhibin dawladnimada magaca dawladeedna aysan wax u dhibin islaamnimada iyo bil-aadanka shacabka iyo xaquuq isaankana aan meel looga dhicin in ay ka hortagto intaan intaasu dhicin in amnigu lubin oo aan cabashada u gudbin caalamka iyo maxkamadaha adduunka waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka indhaha inaysan ka qabsan ee dulmiga ay ku haysa dadka shacabka ay ka joojiso koodidna kama qaadin ingiriiski talyaanina kama qaadin maanta laga qaadaa dadka shacabka hadalka cabdillaahi cali faarax cunaaye oo ah afayeenka gudiga gaadiidleyda gobolka banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowr mar cabdillaahi faarax cunaaye uu nagu soo booqday xarunta dhexe ee idaacadda simba isagoo dawladda federaalka ee soomaaliya ku eedeeyey inay musuqmaasuq ay ku hayso dakada weyn ee magaalada muqdisho ciidanka daraawiishta maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta waxay fuliyeen howlgal lagu dilay laguna dhaawac dagaalamayaal ka tirsan xarakada al-shabaab hadi maxamed cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa
إذا ماذا أمانك إيه كونفور قلبيت سوماليا إياه سميه هول قلقا دانال شواب ولغسو غيو أمنيق ديغان نذو كارم يو ماملك كونفور قلبيت سوماليا هول قلقا نايا وحا وكا داعي ديغ مذا حدر إيه قبل كباكول وحانا سراكيشا إيه شيغان إن ديغ موين كا حدر إيه سوذوك الواجد إيه ديغان نهو سيما ذا الشواب أي كود باتيان دادك شعبكا كونرال محمد عمر سعيد ورئيس قارس هي إذا عد سينباء ياشيغي إن أي ويرين قوة إيه الشواب كو قاديين لعقا عنشورة إسلامر كانا أي ديلين سدح دقال يهان أو كترسن الشواب هالكا إي داوعين لبكالي ويكي أبني جيتنا لأيان ده ودار أغو كرساني لازم ساكوكي كانت ديرا مدى ترجوكي واتوين دنا با إني مداروين كل جيوب أسعران واروديين لدينا ويتعرورين أيان saas ay tahay laakiin waan la tabaarayaa meel laba meelood ah ay hore ka daaleen bal laga qoray meel laba qof laga qaawo ay way arareen meel lambe la tabaaray dhigay ee kadib waa toban laakiin inta sabaatiina markii aad dawladda tan abaydo ee meelahan wadooyinka sidaa tan sheegayaa ayaa u booyeen ee waa waa tan abaydo walaalo salaalay soo doorashaan ee waxa ka dhacay markii meel meel digaad si ay kuma jiraan waan ilaahay u soo saaray tan aan dadka qoriyo iyo bayt dadka oo mootooyin ku waa laga bugaya ee taas sabaatiin fara badan ku jirta saas ay tahay asal hooyada inuu ay ka daadayaan kalay taas ay tahay dulka ay weyn yahay dul weyn waaye dadka shacabka ay meelaha ay ka wada daadsan yahay dadka isla xamal maayo laakiin waxa waaye way tabara waa la dadaal waaye laakiin ayagana meel kasta shacabka fara badan ee meel ayaga xukuumadda hadooda ay joogaan gaarkii talada ay joogaan dadka gaarkii ka hadal jikada dowladda hoosteeda ay ku nooleen lagama qaadin dadka gudahooda ku noolay asal waa ka daareen laba gasal oo iska darayaa bulshada sabaatay fara badan ee meel dadbiri waa lagu qayb laakiin sabaatay fara badan ee dadka ku hayaan marka een kornel saraakiisha ciidanka xoogaatiin iyo kuwa koonfur galbeed een ciidamo ka hortaga een kuwaas oo la dagaalama howlgalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dhawaan madaxweynaha maamulka koonfur galbeed uu booqasho ku tagay degmada xudur ee gobolka bakool isla markaana uu kulamo la qaatay saraakiisha isagoona kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa isla markaana dagaal lagu furi lahaa al-shabaab Masuuliyiinta xisbiga wadani ee Soomaaliland ayaa beeniyay inuu xanuunsan yahay gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro Cabdi Siciid ayaa warkan faahfaahinaya gudoomi afayanka xisbiga mucaaradka ee wadani barxad jaamac Batoon oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay warar ay warbaahinada qaar baahinayeen kuwaas oo la xiriiray inuu xaalad caafimaad darro wajahayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro afayanka ayaa wararkaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan isagoo sheegay inuu caafimaad qabo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro afayanka oo si hadlay ayaa hoose ka xariiqay inay socdaan howlaha siyaasadeed ee xisbiga wadani waxa uu intaasii ku daray in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro uu ku maqan yahay dalka Finland isla markaana uu waqti la soo qaadanayo qoyskiisa oo sheegay inay mas'uuliyad ka saaran tahay gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waa bad qaba baliya baas midna ma qabo alxamdulillaahi weyn xaaladiisu dabcan gudoomiyuhu muddu qaranka u shaqeynaya waad ogeyd hadday baarlamaan tahay iyo hadday ay tahay xisbigaba dee laba xuquuqood baa saaran oo xuquuqna waa adeega qaranka midna waa ta qoyskiisa gudoomiyaha hadda wuxuu joogaa dalka Finland wuxuu la joogaa cayiladiisii wuxuu la joogaa urudiisii wuxuu la joogaa awlaadiisii dabcan dee caruurtiisu waa dad academician oo waxbartay oo nolosha ku hana qaaday dee xaq ilaahiyana baa saaran inuu waqti siiya awlaadiisa iyo xaaskiisa waxaan aad sheegayso wax ka jira ma jirto xaaladiisu waa fiican tahay haddii aad leedahay arrimaha siyaasadda ka hadalkeeda muxuu uga hadli waayeenaa dee xisbi qaran baanu nahayo xisbigu isaguna maxire mana furo isagu qof buu ka yahay dee xisbiga waxaa joogaa gudoomiyihii Cabdiqaadir Jirde waxaa jooga hogaamiyihii Xirsi Xaayil ee Xaaji Casan waxaa jooga xogeyihii guud Mudane Khadar waxaa jooga xogeyihii golaha dhexe waxaa jooga gudoomiyaashii gobollada waxaa jooga garabada haweenka iyo dhalinyarada dhisbi structure-kiisa guud uu dhisan yahay weeyaan ama afayankii baa jooga
هذا الكافيان كحزب معارض كي ودني برخد جامع بطون أي عمانة يضو مالمه ودن بي أي جرين ورال لحرير إنو حارت عافي ما درو ولا إلتراني هاي قدومي حزب معارض كي ودني عبد الرحمن محمد عبد الله عرر ولو ركاسي وقاشان كو ضروري سمن كان وكتل مامي وحبك مجران أفيان كحزب معارض كي ودني